إلهي يفضيه meelaha aan ka helo mushaarka joogtada ah oo aan rabo inaan idinla wadaago websiteka markaa gasho master online waxa alba meeshaana hooseeda kugu dhigi doonaa ama waa iisoo weydii kartiin wixii su-aalaha qabtiin meeshaan waxaa la dhahaa master note websitekan master note sa aragtiinba waa arkiisa magacaas master note dot online waa master note-yada dad kombyuutarada yaqaana waxaan aada u yaqaano ama kombyuutarada fahamsan marka kan oo kale hadda markaa haysato kan ugu horeeya waay master note-ka number one way badan yihiin kan hadda maalintu arkay waxaa helaysaa $14 daily waa arkaysiin insha allah weegii isbuuci waaye ingiriiska garanay weegii $100 waaye bishine waa almost $400 laakiin kan waa qaalana idinkan sii doono sanadkiina waa kaasa inta helaysi $5,000 soo marka qiimaha ay joogto master notekin arabtin aad gatid magaciisa waa dash baraaskiisa waa kana halka xabo $79 joogaa kanna waa volumka kanna waa market campka kanna 4 intuu isku bedelo waaye waa arkiisi soo marka kan aada u qaali ahaa marka suuqu isku xun yahay 1000 wax la jiro joogaa $79 joogaa marka waa dareemi kartiin master notekiisa $1,000,000 joogtay laakiin hadda $1,000,000 way ka yartahay waa kana master notekiisa inta waxaa ku qoran macluumaadka oo dhan arkiisi kan waa ROI-ga intaa helaysid bilka muhiima laakiin waa sii akhri kartaa inta master active inta qof oo system ku jirta dartaan oo lacag ka hesho waa almost 4,842 supply-ga waa inta dash inta laga rabaata marka masnad lacagta ay joogto masnadkani waa kana $79,000 kun habaan laga hadda kan oo kaleento aan haystaa market arbitrage. Market arbitrage waa meel lagu kala iibsado koonyaasha oo lacagta digital lagu kala iibsado $8 maalinta helaysaa waxaa kaloo helaysaa weegii 56 bishina $249 okay sanadkan markaas almost $3,000 ayaa helaysaa marka suuqa isu bedelaa inta qiimihiisa san hore isku soo sheego halka xab intuu joogo inta laga rabana kun xab waaye $300 inay joogtaa okay marka qiimihiisi $4 wax la jiro qiimid suuqa markuu fiicnaa qaali u ahay ani laakiin aan soo rafaysan iibsaday mar dhowaan iibsaday marka sida oo sida oo looga helay lacagta hadda marka aan fahansiiyo marka iibsato meesha laga iibsadana waa tan waa kiilo kan ama kanaa ka iibsan kartaa labadana si leska rejis gare waada tusaa qofka u baahan dadkiin yaqaana waa fahansantiin laakiin kan oo kale markaan dhag idhaahdo waxaa soo baxayso meesha lagu kala iibsado digital wakiil lagu kala kataa kohort waa inaad taqaanay sida bitcoin loo gato waxaan kusoo sharxay fiidiyaasha hore oo muddo sanad ka hor aan soo geliyey markaa meeshaan soo gashid mark btc bitcoinkaaga intuu soo dirisaa hadaadan garanayn deposit aad leedahay wixii su-aalaa qabtay oo soo weydii kartiin si aad kugu sharaxo qofkii aad danaynay marka meeshaana ku qoreysaa inta aragtid kun xabo haddaa rabtid baraiska oo joogani baraiska kuwan sel waa markii sidoo dadkan dadka gadaay waaye dadkana dadka oo iibsanaya waaye
marka hada kanoo kale wuxuu la gurayaa lixdan kuwa xabaantiisa lixdan kuwa xabaantaasa kan hadaan jagsiino meeshaan dhan way buuxsan doonaa arkiisi marka annaga kun xabaan rabnaa kun xabaan ku guranno ko labo saddex xisaabkan way isbedeshay arkiisi kan waa digital money laakiin anaa tusaale lacagta waxay tahay intaasoo soo kuubiyaha kun xabo intaas joogta 0.087 meeshaan waxaa lagu gadaa meesha inta meeshaan suuku bay 0.0 $305 marka qof walba lacagta wadanka uu joogo meeshaan kuu garaa euro pound australia qof walba meesha uu joogo waa kaasakaas marka baya leedahay bay intaa ka dhahaysa seelni intaa ka dhahaysa anaga marka daartin waa idiisi raaxa laakiin hadda maadaama waqti saanad kugu sii dheereynin waxaad tusaa kunyaasheyda iyo intaan ku jiray isaan lacag ugu helo almost waa arkaysiin qaybtan $620 ay ugu jirto qaybtan $240 waxyaabaa haysta waa kana kan bitcoin green aan ka haystaa maan intaan helo bis kan 23 helay maanta bis waa $76 kan 21 xabo waa $28 kan 72 xabo marka waa kaasaa kan asna waa kaa $35 marka meelo badanoo saasaa haystaa qaybtan oo kale iyadana waa tan midyasaa lahaa kan 99% haystaa $71 ay ugu jirto kan $87 ay ugu jirto $78 ay ugu jirto kan $17 marka waa kan qaybsadaa si aana u khasaareeyay haddii khasaare timaado uu yaraado meeshaas waa tasha haddana kan asna meeshaan oo kale iyadana waa kale iyadana mid laban ka ahay waa kale isgaraysanahay marka faa'iidada aan helay 5% iga qaadayaan 5% waxaba maahan haddii loo fiiriyo intana $79 ay ugu jirto adaa hadda waa idii soo gagaabiya si wax ay u fahantiin marka for example hadda kanoo kale markaan rabo wixiigii inaan la baxo for example in kanaa helo kale 23 xusuusta waxaan leh withdraw coins midkaan rabo inaan la baxo mark oo halkan 23 ka haysano mark wakaasa mark arbitrage intaabaha wakaasa 23 ka haysa tak ansiya 23 adreski aanu ugu jisgarsiin waa adreskan crypto bridge waa adreskan crypto bridge adreskiga marka aan meeshaas ku qoraa withdraw aan dhahay lacagta intii soo galay bitcoin aan ku gadaa bitcoin waxaan soo dirsan coinbase-ka lacag aad ayaa soo gadaa kadibna lacag aad markaa soo gado lacagtiida bangiga saas ugu soo diraa okay marka waa kaasa soo waa intaas arbin aad la wadaago insha allahna ana hada mar weynaan la baxo oo waa kaasa laakiin haddii aad u baahantiin step by step dad aan fahansiin haday jiraan isoo weydii kartiin si markaan gadahay markaan kala xawilaayo iyo markaan investment ku sameynayo si aad u tusiyo marka hada aanin mar weynaan la baxo waxaan rabaa inaan ku sii ceshto markaan rabaa inaan ku sii ceshto meesha oo system ku sii ceshto marka waxaad soo hortin tan ka heesto my master note mujhe do wa kana marko han kesta kuni sadax boqol iyo sodon iyo afar kan waxaan ka heystaa 930 kan waxaan ka heystaa 4,260 kan waxaan ka heystaa 550 kan waxaan ka heystaa 650 kan waxaan ka heystaa 420 okay marka aniga qaabkan ku ogaahay bil walba lacagtan helayo waa tan meeshaana yani kala socdaa wax walba inay wax walba inay soo dhaceen waxa emailkeeda ka tusaa monitoring aan lahayn waa kana intaan haysto kuwana markaysin intaan haysto marka kuwana wiiga waa kaasa $22 maalintii isbuucii waa kaasa kan waa isbuucii $156 $607 waay bishii kala bixi karaa oo yani haddaa rabana ku ceshan karaa taanu kala bixi karaa naqtiya iskale marna waa kala baxa marna waa ku ceshtaa marka anoo kala baxna waa tusi doonaa insha allah
marka hadda ma rabo inaan la baxo marka suuqu uu jaban yahay ma rabo inaan qiimo yar ku gado marka waxaan sameeyaa waa ku sii ceshaa invest aan leh marka waxaan tusaa si marka ku celiyo la dhahay kee rabo inaan ku celiyo waxaan gada karaa 4 shiir aan gada karaa markan markaasaan jagsiya marka markaan jagsiyo halkaanaan taabaa meeqaa heystaa 23 xabo agaara soo baxay hayaan ku soo baxo kanuu ka baxay jaa wixii wax ii dhalo yahay wixii faa'iido leh kan asna ku ceshaa meesha marka aan caadeen waxaan sameeyaa marka suuqa kacsan yahay oo kale muddan ku jiro waxaan markaas aan la baxaa haaf ama la baxaa aan gada saas oo soo marka si aan u fantiin insha Allah idinkana waa idin soo yeena kan asna arkayseen close labo kun iyo kan waa la soo geliyey laakiin weli diyaar ma ahan marka diyaar noqdo kalento meeshaas aad taabaysaa invest marka cadada aad ka qayb qaadan kartid hadda lama qaybin 2500 aa diyaar laakiin lama kala qaybin 2500 meesha 2500 ma haysto marka waa gashan aad 2500 haysto marka kaasaa shaqo ugu bira kan automatic usku invest gareeyaa kan automatic usku invest gareeyaa ma baahna inaad maalin walba galo kan sidoo kale intaasna automatic usku invest gareeyaa saddex bankeysta maalin walba inta la kala saaro kaas laba xabo helay bwn kaas intaas helay 0 point marka adigu iska jiifay waxa ku socda marka saas oo la socda insha allah wixii dheeraad hadda u baahan tihiin si loo gato iyo si laysaga gato iyo waxaan inoo ila socosiin doonaa marka waa kaasaa qofkii oo u baahan in loo sharxani commentiga igu soo qor ama message soo dir insha allahna si aan videoyashan iyo videoya kalena waa soo wadaa oo step by step aan kugu sharaxay xataa sida qotig somali joogo kale si ay lacagta ula baxaan ama xawaalad ay ugu shubtaan dadka kenya joogo kalento dadkena norway joogo ama yurubtiina kale joogana si lacagaha ugula bixinadeen marka insha allah subscribe share channelka si aad ugu xirnaato oo macluumaadka aad ugu faa'iido haddii aadiga aqoon badan tihiin waa ay soo sheegi kartiin si aan wax u kala fahmin insha allah waana mahadsan tihiin fadlan subscribe share si aad ugu xirnaato kanaalkani.